kapido dinti burburi se ablo mais barqabatan salam alaykum ayarahan alhamd salaw raha dinti burburi se ablo mais barqabatan Slan within the male, I love it. Male, I love Slan within word about Somalida Muskul Middle Wushi, you young life, Billah, when you are banner. Ah, where she gamaha laga siiyo warbal gurigoodi bay ku doonanaya oo hooyadii ilmihii kii dhashay kii dhalay oday ii weynaa meesha ka soo toofirmay dhamaan waxa isku wada raaceen waxa aad ku sheegayso way ogol yiin iyaga raba dad gurigoodu ku weerarto leedahay in waa iska hayda ma tahay shiiciyin hal Allah iyo gamaha laga siiyo islaamnaa dad sheegana san wuliba waabad sheegana san islaamnu xaqa aanay ka hortaagan seef qeyb bay ka hortaagan Soomaalida qiyaamana seef dheer ka hortaagan jannada baba galay san Soomaalida ana markaatii ku furaya halulay estimated war balulay aqda dagaalkan waxa uu dilay in ka badan 10,000 oo shacaba oo yemeniyiin waxaan ka hadlayaa 10,000 oo shacaba oo yemeniyiin ah ayuu dagaalkan ilaayay waxa weeyaan saudi air strike saudiga iyo wadamada carabta oo isku raacay in ay weeraraan yemen air strike ku qaadaan weeyaan waxaan ka hadlayna waa arabtii waa kuwii abuuray ISIS iyo al-shabaab wadankeena ka dhex abuuray baa wadan kale u tashanaya keenay babiyeen wadan kale u tashanaya waqti haadirkan inaguna waxaan leenahay de inagaba wayna babiyeen aanu de iska ogolaano oo diintooda iyo madhabkooda sunnada isku sheegayaan aanu iska raacno aanu iska ogolaano oo de yemeniyinta gamha laga siiyo oo dhulkooda lagu doonto timaadaama shiiciyin gamha war yarahan war xageed ku aragtay hal qof oo shiica ilaahay baa ku dhaariyay hal qof oo shiica waliga ma maqashay oo masaajid ku qarxiyay ama meel isku qarxiyay miyaa maqashay dewa ma yaa anaba taa idii ku ogba inaan jirib wax idii weydiinayo khalada marka ama shiicaha ahaadaan ama shuban ha ahaadaan ama shayaatiin ha ahaadaan kul hadii meel iska degan yihiin gurigoodii oo meel magaranaysaa de meeshoodii ay gaarka u lahaayeen degan yihiin waxaad u weerartaa miyana khalad ahayn mise waa sax baad u aragtaa laanu caqli ahaan ma isticmaalayo ama garanayo waxaanad jixin iyo waxaanad isticmaalaysaa ma garanayo laakiinse miyana khalad ahayn in ummad aynu ku daawano jaarkeenna ah in la iska weeraro air strike lagu sameeyo miyana khalad ahayn mise waad ku raacsan tihiin waa sidee dadkan imika gurigoodu bay degan yihiin waxa kaliya lagu weeraraya waa shiic waxa intaas wax dhaafsan aanu maba garanayaba waa shiico ayaa lagu weeraray de madhab sida aad diinta u haysato iyo sida iyagu haystaan iyagu adiga waxay ku arkaan inaad khaldan tahay haddana still intay kusoo weerareen kuma ayna imaanin Soomaaliya way ka Italiyareed markii hore Yemen wayna ogaayeen inay sunniyiin yihiin way karayeen inay gantaal ku dhuftaan laakiin mayna soo weerarin marka ma caqli ahaan baan isticmaalayo mise dulnimadiina baan isticmaalayo annaga boona la baabiyada iyagana hal baabiyo war waraabihii adiga ku qaniinay
hadii uu ku sii cararayo ka kugu xigana oo jaarkaagana qaniinayo meed ku taawano de ambuu wi qariin adna ku qariinido oo kugu taawaraya waa sidee wad ultiin suuudiga iyo carabta seeno galeen wana ognay maanta inaynu madhabkoodi iyagii daba cararno oo daba fariisano waa wax laga fiican yahay walde aqli aqli yaraan bay nagu jirtaa ama garan sheekhiideena waxay ku akhrinayaan oo suuudiga bay daba dhigan waxa la wixii suuudiga ku xidhan waa adiga halka ku dambeeyaan iraq markii la weeraray way u aamusan carabta in Liibiya markii la rogay way u aamuseen in Siiriya waa tan la galay way u aamuseen in wadamadan eegda Falastiin way ka aamuseen Soomaalida markii Soomaaliya la soo galay way ka aamuseen bal fiirso Nigeria waa tan la galay way ka aamuseen marka bal hadaan idii soo bilaabo dib aan idii celiya taariikhda in mar waxa dhacday in Soomaaliland markii Soomaaliya la abuuray ee ay jirtay dawlad dhexe oo uu siyaad barre ee madaxweyne u ahaa waxa dhacday inay jabhad ka mid ah jabhadaha Soomaaliland ay ku diideen qaabkii uu maamulayay Maxamed Siyaad Barre qaabkii uu maamulayay jabhadii SNM way diideen oo waxay ilaadeen rijinkan anaga degan deegaankan qaabkaad noo maamulaysana kamaanaa helin bay ilaahdeen soomaa waaya markii ay ilaahdeen kamaanaa helin ee uu siyaad baradana weeraray dabaata qabyo qac iyo qac la sii riyay waay jabhadii markaa waxay tagtay Itoobiya ay gashay waa dowlad kristaan u fiirso waa dowlad kristaan oo orthodox ah ayay u gashay naf xaraarihiis ee ciidamadii Soomaaliland ee sanamto markii ay galeen Itoobiya soo dhaweysay waa dowlad kristaan u fiirso Itoobiya soo dhaweysay waxay tiri dhulkiinii baad dadkii ku weeraray dadkii ku garaacayay soo dhawaada Itoobiya soo gala oo kaalayaan idii hubayno oo idii tababarno oo iska celisaan cidda wadankiinii idii ku soo weerareysa aqligaan isticmaalana oo fiirsaada waa dowlad kristaan sida uu soo dhaweysay Soomaaliland jabhadeedii la dagaalamaysay Siyaad Barre way soo dhaweeyeen hubaysiyeen way tababareen way iska celiyeen dhulkoodii bay qabsadeen way la wareegeen dhulkoodii Soomaaliland taasoo kala dhacday hadaba Yemen waxa dhacday Suuudiga dhulkeedii ugu yimid uu soo weeraray air strike baa dhacay ciyaalkii uu gamka siiyay waa tabti hargeysa lagu sameeyay wuu la dhacay oo kaasoo gambu ka siiyay Yemen waxay sameysay markaa inay inagii gurmadina weydiisato intee noo soo dhacday idhaahdaan wuxuu naga caawiyaa mid halkan aanu takadiina ka soo weerarno ama aanu halkan ku toobarano wuxuun bal hataa miciin waynu ku gacansaynaa waxaanu dhadhay shiicaatiin walaalow si kastoo islaam u sheeganaysaan dee shiicaatiino dee idima badbaadin karno idimana caawin karno ayana ku nool innagaba waana la badbaadiyo dowlad kristana inaga badbaadisay dadkeeniyo ina laynayo saadad islaamaba inu gurmadina weydiistay inagoo islaama waynu u aamusnay marka haddana aakhirana waa soo xarriix halkan hadda walaal inkastoo ku islaamo la soo weeraro dhulkiisa lagu soo weeraray inkastoo deel aan ku aamusan ku daawanayay jannada inaan iska galan rabaa saasa janna ku raadinaysaan markaa soo ilaan waxa loo adduunka loo keenay waa intaas uuna saasa inu ku raadinaa janna waa iska sugeysaa inaad janna iska gashaa saasa ku gelaysaa abaad islaamo laba bini ku daawanayo kood iska gelaysaa jamhuuriyadda Soomaaliland muuse bix waxaan leeyahay bedel ereyga qaabka bedel nimankan bidcada ah ee sunniyiinta ah dhalinyaradeenni ka dhaadhiciyay dulinimada iyo arxandarada iyo naxariistarada dhalinyaradeenni ka dhaadhiciyay ha laga saaro waddanka Sacuudiga kitaabo inooga iman kara ma jirto Sacuudiga sheekhiin wax inooga soo baran kartaa ma jirto waayo waxa dhacday sidaad garanaysaan xagga balaano kooc galbeedka meelo badan maan tusaale ka siinaya maalmi dhaweyd waxa dhacday in Donald Trump yiri Jerusalem waxaan u aqoonsaday inay Israa'iil caasimadeeda tahay dabadeedna Mareykanka saaxiibadiisi ugu dhadhawaa waa Ingiriiska kamida Faransiiska kamida Jarmalka kamida saaxiibadii hadda waa NATO kuwa la yidhaahdo midowga NATO ku ugu dhowaa Mareykanka way diideen mayna ku raacin way ka goosteen haddana waxay saaxiibtinimo la bilaabayaan Ruushka waa midowgii Yurub saaxiibtinimo waxay la bilaabayaan Ruushka iyo Iran Turkiga laftigiisii uu ka wareegay xaggan carabihii iyo NATO wuxuu saaxiibtinimo la bilaabayaa Ruushka iyo China
oo qowdi adduunka hadda soo noqonaya waa China oo lacagti adduunka hadda bangigadii iyo dakhliga adduunka la wareegtay ganacsigii iyo ruushkoodii la wareegay awoodihii adduunka xagga qalabkii iyo hubkii wixii soo kacay isna de waaba number 2 weeyaan oo ku xigaaba marka gaaladii ayaa waxay u kaceen Falastiin gaaladii waa gaaladii lagu ogaa inay wax laayaan gaaladii gumeysiga keenay Ingiriiska Jarmalka Faransiis Spanish waa gaaladii gumeysiga keenay ee lagu ogaa inay islaamnimada naceb yihiin ee lagu ogaa inay islaamka meeraan ee taas ay aqliga galeysa waa lagu ogaa sidaa inay sameeyaan hadda haday sameeyaan cid kuma qabsateen way ku naqaanayba hadii ay weeraraan maanta Falastiin hadda Israa'iil raaci lahaayeen ee cid kama daba hadasheen way waa lagu yaqaanay inay raaci doonaan waan ka filanayn laakiin waxaanan ka filanayn inay ka soo horjeedsadaan Israa'iil kama inaan filanayn way sameeyeen oo wadamada Yurub waxay raaceen Falastiin bay u codeeyeen waxay leedahay Falastiin iyada dowlad ah Falastiin shacabka Falastiin baan u hadlayna waa gaalkiiba sidaa leh Sacuudigii carabtii markiiba way yaaceeno ra'iisul wasaarihii maadaama Yurub uu wareegayso xagga Ruushka Ruushka iyo Israa'iilna ay cul yihiin waxba lama socotana waa dhawaantiina Ruushka iyo Israa'iil waa cul Chinana dee lama saaxiibaba haba marka waxa dhacday Iranna waa garanaysa waa cul iskuma soo sheegay Israa'iil iyo Iran Sacuudiga Israa'iilna waa saaxiib Israa'iilna shacabkii masaakiinta Falastiin baan ka siisay adduunkii oo dhan marka aqligeena maxaa Sacuudi nagu xiray ninka Yahuudiga la saaxiib ah maxay nagu xiray maxaa isku madhab bay naga dhigayaan sunniyiinta ay sheeganayaan dhinacna u dhaafiya sunnada dhabti bal waa taba sunnada dhabta aan raacna ee sunnadooda maxay u raacayna sunnadooda waxay noo sheegaysaa in Israa'iil la saaxiibno saw dhacaysa sayd uga yeesheen say waa sidee meenan isugeen meelan marayn meenan maxaa dhacay madaxdeen maxaa dhacay maxaa Sacuudiga ugu xiranna maalmo dhaweyd waxa dhacday inuu bilaabay ra'iisul wasaaraha Yahuuda Israa'iil inuu xiriir la sameeyo wadamadii carabta boqortooyadii Sacuudiga Kuwaytiyiintii way ka wada cabsanayaan inay ka cabsanayaan iyo inay deen isku dad yihiin oo isku qabiil yihiin baana kala garanay dadka wax maamulaya carabta sare qabiilada sare boqortooyadii Sacuudiga ay boqortooyadii Sacuudiga lagu sheego waxa meesha boqortooyo ka dhigayd ma ah shacabka ma dooran boqortooyadii Sacuudiga shacabka ma dhigin meesha boqortooyo lagama dhigin shacabka Sacuudiga u dhashay ee Makkah iyo Madiina aan naqaanay Islaamka kamayna dhigin boqortooyo dadkan meesha boqortooyada ka ah waxa boqortooyada ka dhiga waa Ingiriiskii waqtigii gumeysiga uu ka baxay hadda si fiican meela socota ana baqtiina nashid made marka dad aan la dooranin oo gaalku meesha nin seed u aamini kartaa oo gaal wuxuu meesha dhigtay in wax fiican ku noqdo maba aan haba ka filanin Sayid Cabdi Xasan baa kuu sheegay war wanaag kuma soo wadaan ha ka filanin ha ka sugin ha u fadhiyin buu kuuri way marka nimankii gaalada ahaa waxay la heshiiyeen Falastiin oo muslimay u doodan inagii islaamka haydna Sacuudigii oo Falastiin ka soo horjeeda ayaynu taageernay Yaman oo Sacuudigii soo weerareyna waynu u aamusnay bal hadda waxa meesha ka dhacaya logic daawada waa common sense walaal waxa waa aqli galka waxyaabaha la isku garto aqli galka ma noqon kelin baa horta taan la yaabana taas waxyaabaha aqli galka ah ayaa sidaas macnaha mar hadii dad jaarkaaga ala soo weeraro jaarnimada ku sheegaysa mar hadii jaarkaaga dab qabsado taana dabku ku soo socdaa inaad badbaadiso waa dabkuna waa dabkii adiga ku gubay 1988 ilaa 1990 waa dabkii adiga ku gubay oo kale ba maanta iyaga haysta dad way ku soo gurmad bay ku weydiisteen wayna u aamusnay maxayna ugu aamusnay de isku mid habaynaan ahayno de shiicaatiin oo de shiicadu iyaga bayna dhaamo oo yahuuday naga naceebe sunnada kuwan sunniyiinta aynu ku sheegayna carabta iyo sacuudiga iyo dadkan tulliga ah miyadan ogeynna Israa'iil la saaxiib yihiin cid walba hadda taawi ogtahay haddana still waxaana daba dhigay waan garan lahayn dadkeena waxaan daba dhigay ayaan garan lahayn bulwaye hadda waad arkaysaa 10,000 oo qof bay kor u dhaafaysaa inta air strike iyo diyaaradaha ay ku weerarayaan caruur dhamaatay Yemen kaliya waxa lagu weeraraya waa dhulkoodii ayay joogaan mayna iyagu dhulkooda ka bixin mayna dooranin dawlad ma wadaagaan dhaqan ma wadaagaan maxaa isku keenay maxay u weerarayaan miyaad ogtahay midda kale carabtii dhabta ahayd inay yemeniyiinta yihiin oo carabtu badankeedu kasoo tafiirmeen xagga tusaale ahaan waxaad ogaataa in qabiilba ama qolaba
qolada ay xagga madawga uga dhowdahay inay ka daweyn tahay yaman afrika uga dhowdahay suuudiga saasi uga daweyn tahay suuudiga iyo carabta kale saasi uga daweyn tahay adami xagga madawga u dhowdahay way madawga dadku ugu horeeyo ugu daada weyna laga soo tafeeray Soomaa way Soomaalida qaar baa ka maqleysa anagu carab baan nahay war carab hadda tii dhulka nooga baxa qabiil carab Soomaali hadda aragto qabiil carab ku sheeganaya waxa weyn carabtii gumeysiga hayd dhulkeena timid ayaa la fara kaciyaaray gabdhahiina Soomaalida ahaa halkaasay ka dhasheen qabiilka carabta sheeganaya Soomaalida halkaasay ka imaadeen waa carab faraxumaysay carab marnaba gabar Soomaaliyada ama iska madaw ade kibraanimada kibirkiisa si fiican ugu guursanayo maada la fara kaciyaaray dadna meelaha la galeen bay dhasheen saasi qabiil ku noqdeen balse maanta kulay taanagu Soomaali maan hino carab baan nahay oo maxaa dadka dhulka Soomaalida ka qabanaysa qabiil kasta oo Soomaali iyo carab ku sheegta dhulka nooga baxuun hadduu carab ku sheegto dhulka ka baxuun dhawaay garacdi yar reer xaraantii kuwii xaraanta lagu dhalay bay tiin ku dhe ee carabta ka soo xaraaray ayaa tiin waxa la wixii carab ku sheegta dhulka degdeg nooga bax hadda leedihiin qabiilkaasi qabiilkaasa loogu yimid dhulka de qabiilka dhulka loogu yimid daaba Soomaali ah idigu Soomaali ma tihiin marka degdeg dhulka nooga bax xaraan baad ku dhalateen ana ku sheegay xaraan waxaad ku dhalateen ama waxaad ka soo tafeerteen gaaladii ingiriiska iyo talyaaniga nagu meysanayay ama waxaad ka soo tafeerteen carabtii meesha gumeysiga noogu timid labada aanba ka soo tafeerteen way carab bay si kala kuma noqonaysaan dad way carab dhulka iska male Soomaalida dhulka ay degto Soomaalidu carab iska male Soomaaliduna carab ma aha minihin carab waynu ka daweynay carab yamanta laftigeeda ka sii daweynay yaman waxay ka daweyntay Saudiiga iyo waxay ka sareeyay ee cadcad oo dhan ee carabta yaman meel aragtay kalarkooda waa yara bunbunni innaga inoo dhow yahay laakiin innaga way naga yara cadcad yihiin in yar innaguna iyagaynu in yar ka madownahay marka qolaba qolada ay in yar ka yar cadahay ay ka da'yar tahay wixii Soomaali carab ku sheegta markaa waa dad dhawaan bilaabay umuno lala fara kaciyaaray hooyooyinkood oo dadna qabiil saa ku noqday dadna inagu dhex baabay dadna qabiil uu iska sheegtay dadna hadana way ku sii indhaaday jiray waxa kii hooyadood faraxmayay bay sheegaraya waxa la yiri carab baanna ma tihiin carab idama sheegatay yow minihin carab hanagu qaban hataa adigu tahay anagu minihin anagu Soomaali pure abaan nahay macnaha waa ka daweyn carabta sheegayso carab maba jirin ba waqtigii Nabi Ibrahim ee Soomaalidu ka daweyn tahay marka saadna carab dhawaan ka soo bilaabantay ee Ismaaciil Nabi Ismaaciil alayhi salaatu wasalaam ka soo bilaabantay ayaan aniga iigu sheegaysaa carab baa daweyn waa carab da' male waa dhawaan Ismaaciil Nabi Ismaaciil alayhi salaam ay ka soo tafirmeen Israa'iiliyiintu Nabi Isxaaq bay ka soo tafirmeen labadooduna walaalay ahaayeen ma garatay inagu ka daweynay marka carab hay nagu sheegina haddaad sheegtaan waa xaraam baa tan ku dhaw qofkii carab ku sheegta waa xaraam baa tan ku dhaw waa dawu yahayba xaraam uu yahayba qofka hadduu demokraanaysa dib loo raaco una cidaan aabihii han sheegto waa nadiif ma aha waxba ku dhex jira jirkiisa ma aha nadiif hooyadii baa la xoogay saas ku dhashay ciyaal badan buu sii dhalay ciyaal ku sii dhalay ciyaal badan bay sii dhalay ciyaal ku sii dhalay ciyaal badan balyan bay sii noqdeen carab baa nagu sheeganaya waa dadkii hooyadood faraxmayay marka carab hay nagu sheeganina waa saqajaanimo waa sheeganina waad ka daweyntay carab haddaad sheegato qofkii saqajaanimo sheegta anuu xaraami waan ku tilmaamaya garac baa tahay marka Soomaalnimada ku faana Soomaalida tihiin Shaakir Ciise inaan ku soo qabtaan ku rabaa oo ku weydiiyo wax kamida waxyaabaha sida halkeenu ka taagantay siyaasadda Soomaaliland marka soo diyaar garow away saan ku soo qabtaa Brin Shaakir on camera waryaa inaan wax ka weydiiyo ayaan rabaa sida halka ay Soomaaliland la marayso ama dadkeenu ay la marayaan marka inaad soo gashaa ayaan rabaa aan ku soo qabto ee isug aad baan ku salaamayaa walaalay kaadi san soo qabtaa magaca uma taabtaa marka Sooma arhaade hagee la taaban jiray de aad miyaan ku soo galay mise maba galayba arhaade baalkii de mobilkii baa dhinacan u jeediyay meelihii la taabanayay baa isku dhex yaacay meel kale bay wadatay gabigoodii baa tanto noqon ninkana wacayaa oo musqushu ku jiraa maxaan wacayaa de inaa arhaa magacaagii xataa uu taabsan ilaahay waan yaabanahay iga tabaal ka wankulo maayo badaw waan ku ahayde maxamed ciise aadan warbal isoo qaba abdullahi xidigyaan soo qataarta nin aqli badan baan baahanahay oo xog badan og marka balnaa waxa ka weydiiyaan rabaa halkaad ka taagantihiin
dheeman yuusuf gabadhaasuna waa iyo talo dheeman yuusuf yaa la dhahaatay shaakira waa wax mas-uuliyad ku jirtay waxaad mobilka sidayda kale usheediy saa uyar sheediy si aan ubalaadha laftigay haddii kale sisibu noqonayaayo qoriqorig u ekaanaya walaalayaal waxa weeyaan anigu kuma haysto waxa meesha ka socda kuma haysto siyaasadda dhulkeenna bismi illaahi raxmaan raxiim ilaahayow waxaan kaa baryaynaa dowladda cusub ee somaliland ka dhalatay inay noqoto tii wax badan bedeli lahayd tii bedeli lahayd nin loo xido nin la raadinayo oo haddii la waayo aabihii la xidhayo taa wuu bedeli doonaa muusabix taa waan ka filanaya inuu bedeli doono waan raganimada ku jirta wuu bedeli doonaa ilaahay wuu bedelaa aan u ducayna duca oon aan ku caawino in qofku fikraddiisa facebook soo dhigi karayo ayaa dad badan ku doodayaan ee somaliland hanoo samayso macnaha dad badan baan ka maqlay xataa cabdimaalin muuse codoon ba wuxuu yihi qofku facebook fikraddiisa kuma soo qori karayo dowladdii hore ka hadlayeen tan cusubudii waxu kama arag qofku fikraddiisa facebook kuma soo qori karayo oo hadduu kusoo wadankaad khalkhal gelinaysaaba lagu xidhaya dee dulunimadaada facebook waxa ku jira cadow badan oo somaliland ku cadowa dad badan oo kasoo horjeeda dad badan oo ku farxaya dad badan oo raadinaya dhibaatadeeda adu facebook inaad soo geliso waa laga fiican yahay inaad u leexato wayaan xagga odayaasha iyo dadkii wadanka gudihiisa ku noqo maaha inaad wadanka inaad kor uga soo baxdo dibad uga soo baxdo banaan cilaa soo istaagto somaliland sidan ay ku samaysayay dee walaal waa lagu khataari maahaan weliba sal iyo qarbaa lagu qaban taasi ma fiicna waayo cadowgii dadkaad maqashiinaysa anu eeg dhexaad baa ku dhacaya macnaha salaadii baa la eedaamay marka intaa uu salaada dhammaynaya sheekhu maan ku yarjiraya khadke waxaad ii sheegtaan taa waa la bedeli doonaa laakiin se dad wadanka wax ka sheegaysa dee dadka ku ag jooga usheeg dadka kuwada maqlay cadow waxa usheeg sheegin de banaankaa soo dhigin waxaas waa laga fiican yahy waa quraacnimo caadiya sideediya oo wadanka dibaddan ka soo caacaayo hadhow aa nabad ku imaado mayday walaalo taasi ma soconayso taasi caqli ma gasho carab oo dhow ku dilaysaa gaalo oo dhow ku dilaysaa cid dhaafaysa male marka dimuqraadiyadda way baaba'day wax dimuqraadiya lama jirto somaliland waa jamhuuriyad kala garo dimuqraadiyadii waxaad kala garataa jamhuuriyad somaliland waa jamhuuriyad imise gor baydi ku celceliya war somaliland waa jamhuuriyad dimuqraadiyadu waa soomaaliya xagga uka soomaaliya dimuqraadiyad laga yaqaanaya waxaa maqlaysaa jamhuuriyadda dimuqraadiga federaalka soomaaliya madan xataa magaca waddanka ka akrinin tanna waxa weyaan jamhuuriyadda somaliland waa jamhuuriyad waa jamhuuriyad ma aha dimuqraadiyad kala garo labadaa markaa caqliga yaanu ilaahay kaa qaadina jamhuuriyad iyo jamhuuriyaddu waxa weyaan inuu waddanku ismaamulo inuu waddanku dadkiisu ay maamulaan in waddanka gudihiisa dadka u dhashay ay xuquuq badan u leeyihiin qofka soo geleltiga inay ka xuquuq badan yihiin dadka waddanka u dhashay jamhuuriyadu taasay kuu sheegaysaa ta kale ee dimuqraadiyaddu waxay kuu sheegaysaa ka yimid china iyo ka yimid afri meel kale adduunka kale iyo ka waddanka u dhashay waa isku xuquuq may isku xuquuq maaha walaalo caadi ahaan iyo caqligal ahaan isku xuquuq maaha ninka waddanka u dhashay xuquuq haddaan la simanahay gaalka meel adari ka yimid haddaan la simanahay oon isku xuquuqnahay isla waddankayga gudihiisii de wala waddankayga waddankayga maahaba marti baan ku hayo ka dhiganta markaas meed halkan ka hadlaya fahmaysaan u fiirso marka kala garo jamhuuriyad iyo dimuqraadiyad somaliland hadda xar carabta balaaya ka sheeg sheegta dee waxa tiraahdaa maxaa laga xidhay dimuqraadiyad maaha dimuqraadiyad aku khaldami maaha dimuqraadiyad sacuudiga laftigiisa aad ku xidhan tahay eed u haysato imaamyadii ee islaamnimada maaha jamhuuriyad xataa way kasii xagjiraan bayo dimuqraadiyad iska daaye jamhuuriyad xataa maaha way kasii xagjiraan oo waaba wax kale waxoodu qoortaaba layska gooyaa khalad yara dad gasho marka dadkaas in la weeraro iyagaa istaahila yaman ma istaahisha in la weeraro yaman dhulkoodii bay degan yihiin waan ka xumahay inaynu ku daawano aad baan uga xumahay waana diidanahay waan kasoo horjeedaa aad iyo aad idinkuna dee dhinacaad ka taagan tihiin ma garanayo dee anuu sheekhyadan cusub ee diinta cusub lasoo baxay waxaydi kusoo akriyeen se laakiin aad baan idii dhaliilayaa inaad ku raacdan ma aha sheekhyada ha dhegaysanina sheekhyada iyagii baa siyaasad isku haysa diintii bay siyaasad ka dhigeen
oo qatar waa adiga arkay sacuudigu waa kii geeri go'an ku sameeyey inaad ogeyd mooyaane oo dhinac walba dee cuntadii waxba ka xaday muxuu kaga xaday qatar waxay tahay dowlado no longer ma karayo inaan siriya ka bilaabo argagixiso waayo waddan walba oo caraba wuxuu fangarayaa in yaroo koox ah oo diin aan jirin ku dagaalamaya oo argagixisa ayuu fangarayaa oo ka dagaalanta siriya sacuudigu koox uu leeyahay kuweyt koox bay leedahay imaaraadku koox uu leeyahay qatar koox bay lahayd marka qatar waxay tirade no longer lacag ma bixin kara intaa ka badan dhaxanta jirta waad yaabaysaa xataa bii baa qalalay sumaakeys ilkaha kaasu daadanaya wallaahi marka maalmo dhowey israa'iil waxay la shiraysaa carabtii oo dhan carabtii oo dhan bay la shiraysaa waxay ula shirayaan sidii loo weerar lahaa iiraan waxa fiican lahayd iyanaan shiicaba noqoyne oo isna bal sunnaha aynu isku sheegana bal aynu iska ahaane inaynu cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibkaa meed maqasha cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibkaa waa mahmaha soomaaliyeed kumana dhaqanno oo mahmahda keliyanu ka leexana weyaan war cadowgaaga war cadowgeenna cadowgiisu waa saaxiibkeen siduu ku noqday dee cadow cadowgeenna cadowgiisu innaga waxba colaada nooma qaba inamaba yaqaanaba kan unbuu cadow leeyay kan innaga inalaynaya ayuu cadow leeyay marka kan innaga inalaynaya ninka cadow la ah inaynu la saaxiibna weyaan iiraan ee sacuudigu argagixiso ugu meesha u fadhiya wax kalama fadhiyo inuu terroris iyo balaayo ka bilaabo siriya inuu terroris ka bilaabo qatar inuu terroris ka bilaabo dad masaakiino oo ciyaalkoodii haysta inuu ku weeraro yeman ya intaanbu ka shaqeeyaa wax kale kama shaqeeyo waxaynu ula saaxiibnaa waa khalad sacuudiga inaynu iiraan la heshiinno weeyaan iiraan inayna caawiso mooyaane asanka naegil gelin mayso shiicadaya hooy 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 kumale iiraan kuma qasbayso kuma imanayso haddaad tirahda i caawi ku caawinaysaa gaalku hadduu kusoo weeraro way ku caawin iiraan meel bay kusoo istaagi lakin hadduu gaalku kusoo weeraro sacuudigu iskuma caawinayo kuma caawinayo uu kaaga baxaya marka siyaasadeennu de waxaad moodaa waynu kala garan laanay saaxiibkeen iyo cadowgeenni baynu kala garan laanay taa aynu kala garanno taa laftigeeda aynu kala garanno marka qaabkan aynu waxu maamulayno waxa ku baaba'aya dad badan ha dhowna innagaynu lasoo weeraro doonaa cadowgu innagu inoo iman doonaa mayaynu sugnaa marka cadowgu intuu inoo imanayo mise waynu ka hortagnaa dadka iyaga baabiin karaa cadowga ayaynu hubaynaa oynu caawinaa oynu tababarnaa hayska celiyaane keliya intaasay naga rabaan war aynu nacaawiya baydi leeyihiin dad dhulkaygii baana loogu yimid caruurtaydii baa lalaayay hoyooyinka baa lalaayay gabahaygii baa lalaayay raggaygii gan baa laga siiyey intaa waxna lagu cunayaana waa madhabkaad haysataan ma haysana ku kalaanu haysanaa oo qaab kalaanu diinta dee aanu haysanaa de diintu waa qalbigooda macna qaabka iyagu isu maamulayaan shacabkooda hadday iskaga raaliyiin waxba kahama gelin laakiinse inaad ku daawato dad ku weeraraya oo waddankii ugu tegaya gurigii ay degenaayeen gantaala la dhacaya ad ku daawato tirahdt halalaayo waa shiice oo diin kala haystaan mar dhawey mid qurca halka wax kusoo qurquriyay halalaayo oo de ma garanaysa diinta ay haystaan war diintooda maxaa kaa galay warbal wax bilaadi adaaba bilaadiine diintooda maxaa kaa galay siday ilaahay u caabudayaan miyaad maamulaysaa dul istaagaysaa nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam ma uuna ummad meel iska fadhida oo nabadgelye ah si kastay gaala iyo muslim wuxuu doona lahaadaan ummad meel iska fadhida oo waddankoodii jooga oon cidna doondoonanayn oon cidna dhacayn oon cidna farah la gelayn ma una dhaleecaynin ma una weerarin anama garanay nebigana daba socotaan lakin nebi maxamed baan ka hadlayaya nebi maxamed baan ka hadlayaa nebi maxamedkii diinta islaamka ina baray ayaynu ka hadlaynaa ee layidhi adeeca anu ku kaloo de maxamed la ilahay inuu idiin soo baxay baan u malayn de ciddan idiin sheegtay ummad meel iska degan weerara de nebi maxamed maaha walaalow nebigii maaha aynu garanaynin ma aha waa qorooyin kalaa idin soo diray oo maskaxdii idinka bedelay waxaan meeshan u fadhiyaa anugu intaas umaan idinkala hadlaya idinkii baan dib idiin waaninayaa caqligiinii soo cushada anu kayg maaha kiinii soo cushadaan idin leeyaha ya marka inaynu dee caawino ayayna laga rabaa ma aha inaynu ku daawano dad dhalaynayo taa waan kasoo horjeedaa aad baan u dhaleecanaya miyaad united nation qaramadii midoobay donald trump uu ka jaray caawimadii
laba boqol iyo intaasoo milyan oo dollar oo uu siinayay ayuu ka jaray. Waa qaramada midoobay. Qaramada midoobay dulonimaday doonto ha wadaan, dadkoo doonaan ha weeraraan, cidday doonaan waxay doonaan ha qasaane, de haddana stiil in malaayiin bay caawinayeen, inay cunto siinayeen, inay meel u joogjoogeen. Waaba islaamka dhabta la sheegaya malaha, waa United Nations, waatan carabti waa dulli, way wada aaminsanyihin cid qaxoonti islaama qaadanaysa male, cid qaxoonti islaama islaamnimo darteed u caawinaysa male carabti. Marka ma dad aan dad caawinayn baynu raacnaa, mise dad dad caawinaya dina xataa waa caqli galka wuxuu ku sheegaya qofka dadka caawinaya raac maaha qofkii dadka kasoo horjeeda diintu doonaa ku sheegto waxba kama gelin adiga. Mar haddii uu principle waa qodobkii koowaad ee islaamnimada, almuslimu akhu lmuslim, ma aha hadde almuslimu caduwu lmuslim, ma aha dhinaca kalaad kaga timaada inoo waad khaldantahay, ma aha sidaa sidaas waa la weeyaan. Waxa weyn muslimku wuxuu la walaaliyay muslimka, kuma dhaqmayo sacuudigu, dee kuweyt kuma dhaqmayso, imaaraad kuma dhaqmayso, wixii carab oo dhan kuma dhaqmaya khaliijka, dulli weeyaan. Nimankan masarna kan madaxweynahan masariga siisi la yidhahdo isagaaba dulonimadii ugu weyneyda. Waxaan la yaabanahay madaxweynihii kii ra-iisul wasaarihii yuhuudda ayuuba la kulkulmaya, ayuu maasha allah dee wuu soo warwareejinaya oo masar buuba dhex qaqaatinaya, walaalayn mahayo soo dhaweeda oo maxay maxay alla hoosa las gelgelaya, waaba hablays siinaya, hab wax lasu siinaya, waxa weyaan nagu taageer inaanu jerusalem qudus ka qaadano islaamka. Sacuudiga oo kale in qudus laga qaata islaamka, sacuudiga ogoli adiga islaam baan sacuudiga daba socotaa, ogolaa in qudus la qaato. Dhinacna waxaad ku qaylinaysaa qudus yaan la qaadan, islaamku yaanu islaamkaas kale qudus baad ku dagaalamaysaa. Si laakiin waxa aad imaam ku ah sacuudigii ogolaa in la qaato qudus oo israa'iil la siiyo, wuu ogol yahay, waxba yaan beenaysu sheegin, wuu ogol yahay. Hadda taa yaa lagaa dhaadhicin. Kuweyd waa ogoshahay, imaaraadku waa ogol yahay, baxrayn way ogoshahay, nimankan carabta dulliga way wada ogolyihin. Kowdhe marka carab farahay nagala baxa, carab mar dambe nimanka beershiyiinta farisiyiinta inoo dhaama yeman waxaa lagu laynayaa maadaamay iiraan la saaxiib tahay, yeman waxaa lagu laynayaa maadaamay kasoo horjeedo israa'iil. Wax kale ma garanayaanu qofkii intaa kasoo horjeedow aniga ii sheeg. Kowdhe qofkii ila waa beentaa aniga ii sheeg, laakiinse ma jirto carabi waxay kuusoo wado. Kowdhe carab waxay la saaxiibtay israa'iil intaan idinku celceliyo, carab israa'iil bay la saaxiib tahay, aynu ka ridno sacuudiga soo weeraray yeman, islaamnimo aynu kaga ridno, mise waxaad leedahay waynu itaal yar nahayo, dee dowlad yar baynu nahayo, waxaynu ku caawin kala male, dee hubkan iskaga keen yaal yaalaynan cidbi ku weeraray aynu u dhiibno kuwan, kuwana cadowga iskaga ridiyey, hubka qasnadaha inoo xaraysan aynu bal dhowr qasnadood u dhiibno kol ay taa jannada aynu ku galno, mise jannada ma rabna, dee waxaan rabnaa adduunka waxaan isku ilaalin lahayn. Oo dee waxaad leedihin ilaahay nama ilaalinaya, annagaa qoriya isku ilaalino, de hubka annagaa isku ilaalino, dee ma garanaysaa masaad leedihin, miyaan aakhiraba laga fikirin, ma adduunku maynu ka fikirnaa cidiina, ma innagaas ilaalin karna, isma ilaalin karna, soo moog isma ilaalin karno, ilaahay isagaa ku ilaalinaya, adna wax ismusanaas ilaalinaysa, isma ilaalin karaysid, isaga unbaa ku ilaalin karaya, kuna weerari karaya, isaga cadowga kaa qaban karaya, kuna soo diri karaya. Marka hubka aynu iskaga keen yaal yaalayn, dee ma garanaysaa dhinacyada iska dhigdhignay, aynu qasis ka wada arurnay, aynu dadka cadowga soo weeraray ee guryahoodii lagu gantaalada lagu ridayay aynu u dhiibno, aynu iska dhiibno, xataa haddii aynaan waddankeena kusoo dhoweyneyn, aynu qaxoontigooda qaadanayn, innaga qaxoontigooda, innaga qaxoontigeena Soomaalilan ahaan keliyan la hadlaya waqti xaadirkan, innaga qaxoontigeena shalay Soomaaliya waxay taageertay qatar, macnaheedu Soomaaliya waxay ka dhigantay qatar, mar hadday taageertay Soomaaliya waxay kasoo horjeedsatay sacuudiga farmaajo, sacuudigii uu kasoo horjeesaday mar hadduu qatar taageeray soomaaliya. Intaa waa la socbeenaya, maasha allah maasha allah maasha allah, soomaaliya guul intaa waad ku guuleysateen, waao idima canaanan karayo, waad ku baastay imtixaankaas. Kowdhaa maxay haray soomaaliya weli waxaad daba socota sacuudigii, shalay toore qaxoontiyadeenna gaal baa qaadanaya etoobiyaan la dhaho kristaan oo naan diin wadaagin ayaa guranaya qaxoontiyadeenna markii siyaad balena soo weeraray, gaal kristaana ayaa shalayna hubeynayay markii walaalkeenna soo weeraray, haddee waa walaaladeena soomaali ayna soo weeraray. Maanta yeman walaaladooda soo weeraray, dee dulli ah kuwa carab la yidhaahdo oo dulli ah, sacuudi coalition kuwa la yidhaahdo oo diyaarado gantaalala dhacaya dadka guryahoodii ayaa soo weeraray. Waxaanu leenahay allah walaal waxba idima qaban karno, oo walaal maxaa dhacay de shiicati war dowladda Ethiopia kristaanka markay shalay qaxoontigeena qaadanaysay ee sanam tababaraysay dhulkeeda kusoo dhaweysay
miyayna diidooma waxay tiri anagu kristaan baa idinku islaam baa tihin isku baabaa mana tiri way say inooga caqli badisay say inooga fiicnaatay say u samaysay etoobiya wixii ilaahay inaga rabay inaga caqliga ma gelaysa dee taasi say u samaysay etoobiya etoobiya waxay samaysay wixii ilaahay inaga naga rabay caawi qofka dhibaataysan way samaysay etoobiya inaguna qofka dhibaataysan waynu eegnay horta qabiilkee tahay horta madhabkeed haysataa shiicata mise sunni su-aasha maxaa meesha u imanaysaaba etoobiya su-aasha mayna keen meesha magaal baat mise muslim baat mayna keen walaal maalin soo warraa soo gala walaal ma ku baratanaa hooya walaal ma tababar bartanaa walaal tababarayna iska celiya cadowgeena maxaa dhacay markaa inaynu u aamusna somaliland ahaan inaynu u aamusna yeman caqliga ma gelaysa dee taas ma xanaaqsani waxaan idii canaananayaa si aad waxu fahantaan waayo markaan xanaaqo waxu ma fahantaan maogto waxaad tiradaa waad qaylida marka ayraayar baan hadlayaa maanta si aad waxu fahantaan maogto waayo dhuhnaanta baa idinka badatay sheekhyadii baa adaysay waxay idinku gurayeen ku gurayeen ku gurayeen baa waraaqo iyo karaatooma dhagaha idinka buuxa maogto way idi buufiyeen waxay idinku buufiyeen qofka haduu qofka weydii madhab ku haysta markaa intaadan caawinin intaadan caawinin madhabka uu haysta weydii baa lagaa dhaadhiciyey maxaa kaa gala madhabka u haysto maxaa kaa quseeya maxaa kaaga 15 adigu aakharaad isleedahay ajar qura e ma aakhara ajarka ku yaala weydino bal aakhara ajarka haddaad soo doorato lagu dhahdo wareysala maad caawisamay saa haddii adigu lagu dhaha kahor sala miyaad caawinaysa dadka dhibaataysnaa waa maya haddii su-aalaha lagu weydiiyo bal ka warran adiga dee waadan xamili karayn marka dee qof baa iyimid waxaan weydiinaya madhabka u haysto si aan u caawiyo waa gaalnimo halkii ugu dambeysay islaam ma tihi magaca laa ilaha illa maxamed rasuulullah ayaynu wadaagnaa yaman takala de waxaa kalen wadaagnay yaman ma taqaanaa cargarta waa kaas yaman waxaynu wadaagnay bal qofka gartaa indii sheegaya yaman waxaan islaamnimada ahayn oo kale ayaynu wadaagnaa waxaan islaamnimada ahayn oo kale ayaynu wadaagnaa oo gudaha marka loo sii dhaadhaco dhaqan ahaan marka la eego wax islaamnimada kasii fiican baynu wadaagnaa kama e kasii fiican maa astagfirullah wax e islaamnimada marka lasoo dhaafo laa ilaha maxamed rasuulullah marka lasoo dhaafo islaamnimadeenna ee dhinaca kale loo kaco gudaha shacabka dhaqanka xagga dhaqanka waxaynu wadaagna ayaa jira somaliland ahaan somaliland ee dadka reer koonfureedka ama reer soomaaliya waxay ku dacaydayeen marqaanland ayay yidhahdaan de waa run oo aad 100% adugu ilaa 75 waa laga marqaamaa somaliland dadka way marqaamaan yamaniyiintu miya dadka 100% way marqaamaane marqaan ahaanu bal maynu ugu doodno xataa hadday islaamnimaday ka tagnay waa dad qayile maynu marqaan ehelo marqaan ahaan xataa maynu ugu doodno mar un taas lidigeedu caqligaata eg macnaha waxaan kuu keenaya sababo waxaan ku siinayaa inaad madhabnimada soo dheer dhaafto ood xaggan usoo kacdo islaamnimada kale hataa islaamnimadii diiday waa dad marqaanlaan ahaan maynu xataa ugu doodno taalaftigeedu caqliga way gelaysaa maogta oo dadkana way marqaamaan ha sacuudiya oo kale hadda walaal way marqaamaan annaguna marqaana waa marqaamayna meesha waa maogtay kooda yar iyo kooda weyn iyo ilaa islaanta way naga marqaan daran yihin maogta islaanti gabowdee dhasheeda waxaan oo dhan ayaydii odayii islaantii hooyadii aabihii abtigii dhammaan ilmihii yaraa xaal dhashay waa la wada taqsiisan yahay halkan masaa la wada ag fadhiya oo waa dad nabadgelye ah waxay doonaan cunaan xoolaha hadan waxba nagama gelin waad ogay waxaad ku caayi doontaan de wey sida xoolahii waxay cunaan oo doogay cunaan doogaalas halkaa ka baxay de ma odhan kartid waa xaaraan leena oo geedkaa ilaahay iska bixiyey ma odhan kartid waa xaaraan taa waxba kasii daranba geedkaa ilaahay bixiyo waaba geed mar alla markaad qaniinto uun adoo iska caajisa awood aad helayso ood guriya iska dhisayso wadooyin iska jeexayso firfircoonaanaysa weeyaanba geedku marka waxaad ku diidaba garan maayo waaba daaweye kafeegan aad isla dhacaysaan iyo shaahan aad isla dhacaysaan kanaaba ka fiicanba oo mar alla markaad qaniinto uun na ka taado dhan gawde marka dhinacaana de way nala wadaagaan xagga marqaanka marka taalabtigeedina kusoo dhaweynana de waa loo baahan yahay waa dad ahlu marqaan ah oo ahlu islaam ah oo dee maasha allah ahlow dee originaalkiiya waa asliyiintii marka taalaftigeeda inaynu dee ugu doodnona waa loo baahan yahay marka nimankan carabta ee dulliga ah ee yidhi qaadku waa xaaraan sacuudigu qofkii qaadka cuno way xidhaanba ayaan maqleenu ma hobo laakin way xidhaan wadada dadle qaad lagu qabto dhab waa lagu qataarayaaba somalilan waxaad anugu sacuudi u taageeraysa ma garanayo wax kasta oo somalilan samayso sacuudi wuu kasoo horjeedaa haddana istiil weynu taageerana daba socona sababta bal aniga halayga dhaadhiciyo waa kaas waan garan lahaa ilaa imka sababta wax bal waxaynu ku raacno sacuudigan maanta ku taageerno aniga ii sheega wax alla waxaynu ku taageerno walaalayaal ii sheega waan garan lahaa ilaa imka an wax alla waxaynu ku taageerno geedku dahaawa iska daawo geedku waxaa
waxyaabo ma ka daweeyay wuxuu ka daweeyay rag qaar way iska waayaan balari rag qaarna way uu fiican yahay oo xagga maaragtay waxuu fasiri maayo anigu saliteytuuntii qarihii mihi laakiin de xaggaana wuu iska fiican yahay oo rag qaarna inkastay dee kaadiduba ka go-daba ragga kala duwanay xagga wuu fiican yahay xagga cuntadana de ragga qaar ugu fiican yahay rag qaarna waxaad moodaa inay iska dhaadhiciyeen ma cuntaba ma cuni kartid mardaad marka iska daa geedkaaso islaamnimo imika maraysaa de waa dulinimo inaan islaamnimada intaan ka tagna aynu qaad ahaan ugu helino yeman way dhici kartaa waa dhaqankeena oo de dhaqan baynan la wadaagaan xagga qayraada se laakiin dee islaamnimadii weyneyd intaad ka tagto ood ugu caawin lahay xaggan kale inaad dhaqanka ku caawiso waa yar taalaftigeeda way ka dhowdahay sacuudiga sababto taageerana way ka dhowdahay aad bay uga dhowdahay se laakin adana still way dhaantaa markaad ma garanaya anigu waxaynu qabanaynaba ma garanay waxaa meeshan laga hadlayo iyo waxaan ka hadla ma garanayaba waa waxa idinku iska garataan inay muhiim tahay inaad iska garataan weeyaanba dadkan masaakiinta lasoo weeraray de halaga qabto dadka maynu ku daawanaa waa maya marka dadkan dadka halaga qabto taa idinku isku sheega ina wax lagu sheega xataa ma ahaba lagugu waaniyo ma ahaba dad islaama lasoo weeraro dhulkoodii loogu yimido walaal meed caawin in lagu weydiiyo ma ahaba hore inaad iska dhiibto weeyaan dad caawin karana hub un bal hub un sii hub un hata doonyo yaryar oo gacar cararaan oo badda kaga dhuntaan iyo ama suulkii dabaasha iyo bal caagada shaan iyo ama sprite iyo dee balkooka iyo wuxuu lan siina qaadkii isaga dejiyaan xataa suuma ogid cuntadii waa laga gooyay dhinac walba way ka xirxidhaan oo cuntooyinkii uu imanaya way ka gooyeen gaajay rabaan inay ku dilaan dadkan ma gaajaynu ku lan doonaa dad islaama ilaah bay ku dhaariyo dad islaama oo gaajo lagu dilayo maynu daawan doonaa waatay nagu soo socotay inagana haddii kale waa yeman inoo hiilmaysa hadhow markuu sacuudiga inagana soo weeraro yeman inoo hiilmaysa awood way yeelan adduunku waa harka labadiisa gelin way isbedelaan wax walba way isbedelaan maashalahi hadaad fiicneyd berri waad xumaan berri maanta hadaad xumaan berri waad fiicnaan marka yeman hadday maanta baabaasantahay la soco somaalilanay maalin maalmaha ka mid a ayaynu u baahan doonaa yeman waa ina noo aamu sudaan sidaana u samaynad haddayna naga fiicnaan inayna noo gurmaninta waa islaamnimadoodabay naga fiicanba waayo waxay kasoo horjeedaanba dadka gaalada taageeraya ayay kasoo horjeedaan dadka yuhuudda daba u daba naageynaya u daba meedhaya ayay kasoo horjeedaan dadkaasi kasoo horjeedaan inaguna dadkii dabada yuhuudda u meedhayay baynu daba soconaynu taageeraynaa oo weeraraya dad islaamo meel gurigoodii degan ma gelaysa aqliga inaynu daawano inu ku daawano ma karayaa anagu mana taageersani midhaa waan kasoo horjeedaa marka haddii aad soomaaliya isku raacdeen inaad ku daawataan anaa bari-un waan idin kasoo horjeeda anugu idima raacsani yaan laygu darin soomaalinimada halayga reebo keligiibaaba soomaaliyaba idinku dhammeyn carabbaati dhulka iga dareera keligiibaa madaxweyne isku noqonaya shacabba isku ah ka baxa dhulka carabbaatiina ka dareera doonya raac dhulkiinu ku noqon sababtoo ah dee carab waxay ku taageertay maba garanayo waxay ku qabatay ma garanayo marka qaxoontiga badda isku tuurtuureysa carabwaatii ku daawanaysa badda kugu guraysa carabi waata dhul dadkeenii ku googeynaysa liibiya iyo dhulkaas carabi waa taas marka carab inaynu raacna maaha waa inaynu kasoo horjeysana carab hata dee maadaama falastiin ay u heelisay dadkii yarab yurubiyiintu de maynu yurubiyiin iska noqonaba kuwaas halka yar cadcad carabta oo kolo deenu dadka cadcad unu eryanadeyla carab waxaynu ku daba socona waa cadaan ahaanuna wax kale ma daba socona marka nabadgeliyo allahuma sala ala sayidina maxamed nabiga lagu salleya alla dadka islaamkana loo gurmado saasaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh